qaar baa leedhkii laga jiray oo waxa looga jiray markii duruf awoodeed isaga bixin kari waayeen hooyada ma taqaan xamilada ah ee maanta halkan MCH ka waxa weeye way ku dhigbaxda halkan dhibaato farabadan bay kala kulanta marka wax haba yaraatay caawimo ay heshaa ma jirto gaariga lagu qaadayo waa in Hargeysa laga dalba gaarigu Hargeysa waa inuu gaari ka soo baxay weyn isugtaa halka dhibaato hooyada kala kulmaysa ambulance waa muhiim waa inay shacabkani ambulance helaan xaafadan ciidan military ah soo raray weli dawladda hoose laguma wareejin ciidan military aha ma taqana xaafada soo raray oo maamula ciidanka military ahna general baa maamula oo soo raray oo xaafada gacanta ku haya waxaan oranayaa taa waan reeli gelimaan ka bixinaya generalko in adiga lagu soo maray ahayd baan leeyahay waxa weeye markuu deetanana wareejiyo dowlad ayay dawladda hoose wax noo qabanaysa marka waxaan leeyahay deexin nifna soo gaaro sida ugu dhaqsaa badan leh ha u yimaada xaafada dawladda ayaan hagartay oo na soo hartay oo na daadisay waayo waa la kala leeyahay dawladdu waxay leedahay ambalaaska inay keento hadday hay'addii noo dhistay guriga oo noo siisay shaqaalihii oo imaankan maanta wax qabadkii kale noo samaysay hay'addan waxaan ku leenahay dawladda dabdamiska oo dee waxaanunay dad maankan maanta ay codka doonayaan codkana siiya xaafadda qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada baahiyaha aasaasiga oo ay sheegeen inaanay gebi ahaanba helin waxay fariin u direen maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Muuge iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena waxay fariin u direen gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha xinif haddaba xaafaddaasi oo cabashadooda dhiibanaysa ayaa waxay yidhaahdeen kulley dadkan shacabkii maanta waxay isugu soo baxeen inay dantooda ay ka hadlaan iyagii oo weliba isku duuban oo midaysan oo mid keliya haddii awal lagu xamanayay inay kala ahaayeen kala kooxkooxo inay ahaayeen waxay maanta isugu soo baxeen inay danahooda ay ka hadlaan iyagii oo isku duuban oo mid keliya far keliya iyagii oo ah inay danahooda ka hadlaan ayay maanta isugu soo baxeen danahaas waxa ugu horeeya waa amni horta waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan waa amni xaafadda aad baan u bogaadinayaa runtii xaafadda aad boqolkiiba boqol aad baan u bogaadinayaayo waxaan ku bogaadinaynaa xaafadda intaa leegaad arkaysaan waa saddex xaafadood dhowr kun oo qoys baa degin dhowrta kun ee qoys xaafaddiiba waxa ka soo baxda ugu yaraan xaafaddeena waxba ka soo bixin dhowr toban qofaa ka soo baxda amni bay sidaa ku haystaan oo weli wax islayn hayay iyo wax la kala qabanayo uu yari oo dhifiya naadir wax jeela la geeyaana ma jiro taa xaafaddan ku bogaadinaynaa boqolkiiba boqol aad baan ugu bogaadinaynaa xaafadda marka amni baa ugu horeeya in xaafadda saldhig loo sameeyo oo saldhig xaafaddu ay hesho waa muhiim waxaa ku xigta waxa weeye general hospital dhakhtar guud oo xaafaddu leedahay ma jiro waxaa ku xiga ambulance hooyada ma taqaana xaamilada ah ee maanta halkan MCH ka xaaladeeda ay qolada nurse ay waxa weeyaan awooddooda ka tanbadisa waxa weeye way ku dhiigbaxda halkan dhibaato farabadan bay kala kulanta marka wax haba yaraatay caawimo ay heshaa ma jirto gaariga lagu qaadayo waa in Hargeysa laga dalba gaarigu Hargeysa waa inuu gaari ka soo baxay waa inay sugtaa halka dhibaato hooyada kala kulmaysa ambulance waa muhiim waa inay shacabkani ambulance helaan ta kale waxa weeyaan waxbarashada xaafadda waa in kor loo qaadaa tayada waxbarashada mar walba iyo mar kasta in kor loo qaado muhiimadda ugu weyn iyada la saaro weeye qodobka kale waxa weeye xaafaddu wax jid ah oo ay leedahay oo Hargeysa uga yimaada ma jiro waxa weeye basasku waxay soo maraan baloogyay soo dhexmadaan baloogyada ay soo dhexmaraan maalin kasta balooga ay soo dhexmaraan waa la seesaa sees baa mataqanaas lagu ridaa meel kaley soo maraan kiiba haddana la siisayaa ku kale haddana la siisayaa dhibaatadaasina way ka jirtaa xaafadda oo waxa weeyaan wax wada ah oo haba yaraatay xaafaddana ay leedahay ma jiro adeegyadii aasaasiga ahaa ee shacabku lahaayeen oo ugu horreeyo amnigu waxbarashadu ay ku xigto caafimaadku ku xigo jideedku ay ku xigaan biyuhu uu ku xigo laydhku uu ku xigo intiiba waxa weeyaan waxaan odhan karnaa ku qiyaasi karnaa qaar waa la weeyey qaarna waa normaali qaarna waxa weeyaan hay wax taagin maba jiraba marka waxaan leenahay oo cid kastaanu gaadhsiinaynaa oo xaafaddan mas-uuliyad ay ka saaran tahay siiba waxa weeye xaafaddu dadkii hadlay wada qaldan bay mareen xaafaddan ciidan military ah soo raray weli dawladda hoose laguma wareejin ciidan military ahaa ma taqaana xaafadda soo raray oo maamula ciidanka military-ga ahna general baa maamula oo soo raray oo xaafadda gacanta ku haya waxaan oranayaa taa waan reeli gelimaan ka bixinaya generalko in adiga lagu soo maray ahayd baan leeyahay
يا إن أديك الله قصامرة إن تماير لوتي جيه برا ساب لوتي جيو هذا حافظ صار رأي إن أديك الله قصامرة هيد عمرك أديك وحلقة ويديو هذا قن حكت هتسيب قد بيسو دولة دحية دولة هصبة هذا قد بيسو إن تاس حكومة دي هي دولة دي هصبة سكوت دوبنين شعب كان مركب حقوقا من كرين لكن وحلا هاي شعب كيو وضد قلدن مري وشعب كاجي في الجيل ما نقصين هنا شنارة القناة رأله هو بانولي أنا هاي وحوي إن حافظوا تا غلط أي كل عذاب هيد وان في الجيل ما نكبح هنا بقول كيف بقول آه وحوي هذا جدي هوس ضد كير الضيرتي أي هي اللي ينلف تركادو ويوين أو أنت بدن مهلان ضد كأدر كسان هذا مش تشوجا قار هذا صوم بالوجي شراء بشي بركة سنة ده شهر رمضان بالوجي شراء ضد واحد شراء هذا أن طب كيف شدني بشراء أو ضيرة كوا واحد شراء أن وحوي أن حلبة عن صحرني بشر إن يا ذا السدات هاي قاربا ليد كي لقى شري أو واحد لقى شري مركي الظروف أو ده يسقى بيحكي روين ده كي السدات أها أذا جدي يرى أساس جاء أما هيدا كهلان أما عد كله تبرع هذا كهلان وحي وحوين عن قبتهم بلا ساري تانا حافظوا إيجا سقو عن رجال من قبل هنا حافظوا حسقو عن تي شيء غلطان بيقاذن حافظوا يلا تاس سقو عن مركان إن شاء الله بين الله كريم وحن لنا حافظاً أنت بدن رنتي بقول كيبا سجاشن يشن ومحيس ومحيسته ودنير دنير تودا واحد كسي درس دين وعسكر عسكر ترى وين أجنهاي حالات ذي كتيران مركا وحن لنا هاي حافظاً إن شاء الله بين الله كريم حكومة يدولة يعد كستاء قصيصة وسوي شيء ستاء وحقبض مغضها الله قبا أذيجي ذا أي أبهينهين أو كو كيا هي أمنجا سيدي صلي لوجو سمين لها waxa ku sii xigo laga marmaan mar walba waa hooyooyinka siiba wariba waxa weyn waa ambalaas haday labada helaan maanta adeegyada kale way ku xigeeyaan baan leeyahay waxa fariin diraya maayarka iyo qolada hay'ada waxa weeyaan waa xaafad danyar oo barakaca marka waxaan leeyahay dadkani waxay ku noolaayeen wadad barakac bay ahaayeen dad danyar bay ahaayeen wixii xaq ay u lahaayeen ay awl qaadan jireen ay hore qaadan jireen si in loo keeno oo laga warhayo oo loo keeno عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا جوا سهرة أو كتر سن حافظا قلح بركة قلح وأنا لا صارري ضل صارري بانو هين وحنا صاررتي دولة بانو صاررتي دولة دي مركنا صاررتي هل كان بينا كنتي مركنا كنتي نماي نماي قوانين وح أساسية أو بهيها أو بهنينا وحن قعن نقع نقعن قبتي هاي ده هاي ده سو هريان هاي ده اللي رهذا صوص هاي ده اللي رهذا دمليو إف بي ده هاي ده اللي رهذا أكتر إنتاسي وين نسوق عن قبتن هذه آد بيوم هتسيهن وحويه شعبة ما عنده يطلع حافظ يلا غلاف بكرد عي غلاف كه كرد عي حافظ ويا ركع عضي طمر بعد تنا تجين واحدة واحدة مركي تجين ما يركي وصار راعي ما يركي مركو صار راعي هل كان وحكة لك هيجيني وحوم بيوري بركع واك بحدين ده بركع دتك كبح وحويان دتك هاي استبع هي أساسية وحلا وح أنا أساسية باهدي أنا كدوني نيد دولة هتديت هاي أنا كهاي نهبي راتي مشرتو iskuul kama hayna tayeesan saldhig kama hayno maxaan ku raadayay kama hayna in isbitaal kama hayno wada kama hayno inta midnaba kama hayno sababta aanu barakaca uga baxnay ayaan horta waydiinina waa markii ugu horeysay Cabdi Kariin Axmed Mooge waa markii labaad waxa naga masuul ahaa anaga gudoomiyaha barakacayaasha gudoomiyaha barakacayaasha markuu naga masuul ahaa markii uu maqlay in maayirkii naga saaray in barakee inuu noo yimaado oo maxaan ku raadahay dadkiisii uu hoos u eego oo yiraahdo xaafadii maadaama barakee ka baxday wixii ay kaga baxday ayaan doonayaan qiimeeyo ayay ahayd taasna kama aanan helin gudoomiyaha waxaan doonayna inuu gudoomiyuhu yimaado oo uu qiimeeyo wixii xaafada dhex yaala maadaama deetana uu na qiimeeyo haduu yiraahdo barakee waa ka baxdeen xaafada kamida baa tiin xaafada in إن محمود إن بقى إن قال حي هدات هي واحد كم تين هرجيسة وانا يراه هذا وانا كوقن عينا وقدومي ونقول هذا وكم بحدين بركعي لكن هدات نام بركعي كبحين إنه هاس نوع يجو ودتك عافد وادير وحلو حي هاي ستها مشرتو وعسكر ملتري بقى شوقة ملتري جوا مركو شوقة وحلو واحد يبون نقول هاي مشرتين ملتري جوا إلا ملتري جوا نوريتشيو ده أنا قد دولة هاسو حقبنا يسبب ما قرنا ينبا marku deetana nawareejiyo dollar ayay dawladdu hoos wax noo qabanaysa marka waxaan leeyahay deexin fana soo gaaro sida ugu dhaqsa badan leh hawiyimada xaafada
leeyahay xaafada khilaafkii raaye ka yimid uu dhamaaday raali gelin aad iyo aad u ballaaran oo aanu ka bixinayna cidii ay ku socotay iyo cidii ay rabash gaarsiisay iyo cidii ay dhibi ka soo gaadhayba aad iyo aad baan u raali gelinayna dadkani waa dad danyara aad bay u darxumaysan yihiin dad lagu boolo tigana ma aha marka si degdeg ah dadka waxa weeyaan in la soo gaaro saldhigna loo sameeyo een wixii deeq wada dadka dadkii isku wada mid ah calool fayo wada leh dad walaalaha dad isku wada mid ah wixii loo qaayid ugu wadaan waxaan waa si wanaagsan baan loo wadanayaa anigoo ah samsam aadan cabdilaahi degan xaafada qalax dadkii la soo rarayna waxaan run u sheegayaa in wada toosan aan la marin waayo waxaa dowlad iyo hay-ad labadaas ayaa meesha joogta ha u horeysee dowladdu wayna soo rartay markayna soo rartay galaan xabad musbaara iyo galaan biyaamidna nagamay daba keenin waxaa madaxa nagu qaatay oo alaan saddexdaa bilood ee khilaafaad ku jiray mooyaane madaxa noo saaraa hay-adaha waana mahadcelinayaa ilaahay baa mahadle laakiin gacantan siinaya waa hay-adaha way nagu ogaayeen maalinkan maanta hadday maalinkan maanta biyo tahay hadday dhismo suuli tahay hadday taangiya tahay hadday saad la cuno tahay hadday maalgelin tahay haddii garoonkaa lagu hadlay imikaan taagannahay oo ciyaartu caruurta noogu ciyaarta tahay gacan bay naga siiyeen waana nagu ogaayeen waxa weeyaan laba kun oo reer ayaa degan labada kun oo reer toddoba qof baa hadlay toddobada hadlayna xaal baanu ka bixinaynaa iyo boolisiis wixii gof ahe ka yimaada waxaan anigu leeyahay dadkii noogaa ee haw sareeyo madaxa barakaca cabdikariin xinif waxaanu leenahay addoontii ridiqday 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 ee markii ka dambeeya u dambeeya ka tagtay ha noqonin maatidaadii dhulkay taallaa waa bilo iideed waa bilo rabadaan galaan biyaa ma haystaan marka waxa weeyaan waxaanu leenahay hana soo gaadhaan oo dadka rabadaanta jooga ee aan koob biyaa loo keenin in koob raashina loo keenin waxaan leeyahay degdeg haloo soo gaadho iyada waxaan leenahay annagu waxaa noo soo raacayay hay-adaha qorada leerka oo laba sano biyaha noo leerka bilaash noogu shidaysay imika muddo sanada ayaa lacagna lagaa dhigay weliba hoosaysa iyadana gacana maana siinaya waayo haddaan leertiga lama noolaadeen ta waxbarashada ta dhakhtarka ta maalinkan maanta ambalaaska la sheegayo ta dadamiska dowladda ayaa na hakratay oo na soo hartay oo na daadisay waayo waa la kala leeyahay dowladdu waxay leedahay ambalaaska ina keento hadday hay-addii noo dhistay guriga oo inoo siisay shaqaalihii oo maalinkan maanta waxqabadkii kale noo samaysay hay-addan waxaan ku leenahay dowladda dabdamiska oo de waxaanunay dad maalinkan maanta ay codka doonayaan codkana siiya way naga dhagaa degtay waxba noomay keenin waxaan mahad celinayaa ilaahay baa mahadle nimanka nala jooga ee mirateriga ah ee halkaa nagula nool ee gowraha bilaa guriga ah haddii roob helo iyo hadday dhaxani joogto nagu ilaaliya amniga taasaan mahad siinayaa waxa weeyaan waxa weeye ilaahay baa mahadle doolaal waxaan leeyahay dee halkaad naga soo rartay doolaalo waa dadar wadagoy gudintaadi baa leeyay kumay goysayne barkaagaa kugu jira haddaanaan kuu dhaga nugnaan namaad soo rarteen waan kuu dhaga nugnaanoo dadkaadi baanu hayn madaxaad noo saarayd hana iloobin hadday maamul tahay iyo hadday waxqaba tahay halkaad dhigtay o halkaad na dhigtay baanu degani oo nugnaalaa nabiil axmed iriyo c b a t v argeysa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121